doorashadan oo qaab gacantaag uga dhacday xarunta Inje ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona garabka Ahlusunna loogu doortay madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa xukuumadda ayaa waxaa kula tartamaya jagada madaxweynaha Galmudug laba musharax oo kale ah Cabdullaahi Maxamed Aadan iyo Axmed Kooshin, halka madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Galmudug ay u tartamayaan laba musharax oo kale ah Maxamed Shuuke Macalin iyo Maxamed Yaxyi Faarax. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa u tanaasulay labadii musharax ee kula tartamaysay jagada madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana intaas kadib cod gacantaag uga ogolaaday 7 xildhibaan, waxaana ka aamusay 1 xildhibaan, halka 3 kale ay diideen. Siday u dhacday doorashadii waa sidoo tan. Waxaa maanta soo xaadirtay baarlamaanka Galmudug 7 xildhibaan. Waxaa Shamaal Shaakir waxaa ogolaatay inuu madaxweyne noqdo oo dooratay 7 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Waxaa diiday 3 xubnood, waxaa ka aamusay 1 xubin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug garabka Ahlusunna waxaa ku guuleystay Maxamed Shuuke Cabdiraxmaan, waxaana u tanaasulay Maxamed Yaxye, waxaana sidaas codka kalsoonida ku siiyey 7 xildhibaan, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Galmudug. Maxamed Shuuke Macalla Cabdi waxaa lagu doortay cod gacantaaga, xildhibaanada waxay ahaayeen 7 iyo 4. Waxaa ogolaatay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug 6 iyo 7 xildhibaan. Maxamed Shuuke waxaa diiday inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug 5 xubnood oo xildhibaanada Galmudug ka mid ah, waxaa ka aamusay 2 xubnood. Sidaasay waxay ku yihiin 7 iyo 4. Natiijadu si waxay u dhacday aqlabiyad ah, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo rasmiga ah laga bilaabo saacaddan waa Maxamed Shuuke Macalla Cabdi. Waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaasi kadib waxaa khudbadiisa halkaasi ka jeediyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta lagu doortay madaxweynaha Galmudug ee hoggaamin doona 4 sano ee soo socota. Mowlid Macan Xasan, wararka rubaahinta dalsan, Dhuusamareeb. Guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, macyada Ilaahay uu nasiiyo, macyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo. Kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii masalanba la doorto oo dadku mas-uuliyada ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheeg-sheegaan oo waxaasan qabanayaa hala yiraah. Laakiin waxaan leenahay waxqabadka aan qabanayno wixii hore u jiray inaan adkayno oo aan ammaan ahaa oo deegaankan aad ogtihiin Ilaahay inuu ku galladaysay oo siiyey amni. Ilaahay uu ka dahiray khawaarijtii iyadoo ay u soo kifaaxeen culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshada qaybahooda kala gedisan. Amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidhnillaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeen aad noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Qofku hadduu amni waayo ma daacaysa karo, wax ma baran karo, safar ma geli karo, dhibaato fara badanaa qabsadaysa. Laakiin amnigu waa gogol,
lagu hoydo lagu glada weeye hadii amni la waayana qofku wuxuu ka tagayaa xasiloonida bidmaan xasan wararka rubaynta dalsan dhuusa mareeb.